madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii la soo dhaafay safar uu ugu kuurgalayo guud ahaan xaaladda deegaanka ku maraayay gobolada kala duwan ee dawladda deegaanka Soomaalida ana waftigaasi la socday wariyaha ayaga nooga soo warramay magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Buux waxana khadka telefoonka ku wareystay wariye Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayle haye Khalid dawdiyal hadda si toos ah waxa khadka ugu jira wariyaha telefishanka Star ee magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Buux Cabdiraxmaan ugu horeyntiiba waxaad faahfaahin aad naga siisaa safarka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Cabdiraxmaan Buux maraya deegaanada ee kala duwan uu ka kooban yahay deegaanku waranta Khalid Bakayle waqti badan oo gaamin madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida magaalada Mustafa Cabdiraxmaan Buux waxay ahayd maalintii shalay markii lagu soo dhaweeyay si diiran garoonka magaalada Goday intaas kadib madaxweynuhu waxa uu kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada maanta madaxweynaha subaxnimada hore ee saaka madaxweynuhu waxa uu baxay dhanka iyo degmo ka mid ah gobolka Shabeelle intaas kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana bulshada uga warramay dhibaatooyinkii jiray iyo tobankii sano ugu dambeeyay xukuumadda jirtay dibka u geysatay intaas kadib madaxweynuhu degmadii uu ka soo noqday waxa uu ku soo noqday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle madaxweynuhu waxa uu dhinac dhigay hospital weyn oo laga hirgelinayo magaalada Goday oo ballaadin uga samaynayo halkii ugu yaalla hospitalka magaalada Goday madaxweynuhu haddana waxa uu dhinac dhigay mashruuca biyogelinta magaalada Goday oo ku baxaysa adduun lacageed oo gaaraysa markaa bari Itoobiya 300 milyan oo lacag ah intaas kadib madaxweynaha dowladda haddana waxa uu waqtigii ballaaran uu hoggaaminayo isugu jiray odayaal dhaqameedka deegaanka qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Goday qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaalida waxay u kicitaan dhankan iyo degmada Cadaaley halkaas uu madaxweynuhu u nasashay iyo qada kadib uu la yeeshay raysi iyo dhinacyo badan markaana bulshada la xog wareysanayay isla markaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay uga warrameen dhibaatooyinka jira iyo dhaqooyin bulshada aad u gacmaan dhanka biyo la'aanta ay sheegeen in xukuumaddii xilligaa jirtay ee 10-kii sano ugu dambeeyay aanu wax uga qaban waa hagaaga Cabdiraxmaan aad baad u mahadsan tahay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo safarkan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cabdiraxmaan ku marayo deegaanada kala duwan oo ka kooban yahay deegaanka ujeedadiisa ugu weyn maxaa lagu micnay ujeedada ugu weyn ee safarka madaxweynuhu waxa weeyaan xogta dhibaa maxay 10-kii sano ugu dambeeyay dalkani xuburs iyo dhibaato iyo xal iyo dil ay ku jireen bal bulshadii wixii la qabtay in la soo eego iyo dhibaatooyinkii loo gelisay xukuumadani waxay ka qabanaysaa si ay xukuumadani u daraasadeyso isla markaana xukuumadani ay go'aan ka qaadato qaabkii bulshada loo horumarin lahaa aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan waxaan ku weydiinayaa waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee madaxweynuhu uu arko intii uu ku jiray safarkiisan maxaad uga tilmaami kartaa dadka ku daawanaya waxaan uga tilmaami karaa madaxweynuhu waxa uu si weyn u booqday una soo indheendeeyay mashruuca weyn ee wadiga Shabeelle uu maro isla markaana madaxweynuhu uu sheegay in si degdeg ah loo hagaajin doono isla markaana xukuumaddu laga sameyn doono meel wax soo saara isla markaana bulshada deegaanka madaxweynuhu waxa kale uu sheegay in magaalada Goday ay tahay magaalada khayraad iyo isla markaana bulshada deegaanka looga saaideyn doono dadba mulaadax gobolka waana caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida haddana xukuumaddii hore wax horumar ay ka fulisa ma jiro madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in wado 2 kilomitir la sameyn doono mashruucyada intaa kasii badan la sii wado isla markaana hawsha ugu weyn ee xilligan ay tahay dhanka biyaha isla markaana bulshada deegaanka lagana qartay doono dhanka biyaha madaxweynuhu intii uu sii maray wadooyinka teesan degmooyinka madaxweynuhu tagay intaas u dhaxaysa tuulooyinka madaxweynuhu si fiican baa lagu soo dhaweeyay madaxweynuhu waxa uu bulshada ku booriyay inay caruurtooda waxbaraan isla markaana si jiilka soo socda mustaqbal u yeeshaan farxadda maanta waa hayd waa markii ugu horeysay socodlanka gobolada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tago waana markii uu gobol u soo baxay madaxweynuhu madaxweynuhu wuxuu la yeelanayay bulshada isxogdaraasi iyo xaalad wareysi iyo xaaladda ay ku jiraan saacada ugu horreeyeen bulshadan aad baad u mahadsan tahay dawdeelkaasi waxa uu ahaa wariyaha telefishinka Star ee magaalada Jigjiga wariye Cabdiraxmaan Buux kaasoo waqti xaadirkan ka mid ah wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kormeere kala duwan ku maraya deegaanada kala duwan ee ka kooban tahay deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan aad baad u mahadsan tahay aan dib idinku celiyo Khalid Bakayle saaxiib aad u mudan aan dib idinku celiyo Daawud iyo wariyahayga xariir Maxamed Koosar Allah xusuus